ururka waddaniga ah ee marka magaciisa lasoo gaabiyo iyo la yidhaahdo c d a oo had iyo jeer ka shaqeeya waxbaridda dadka waaweyn ee waxbarashada dadban ayaa habeenkii xalay xaflad ballaaran oo ay u qabteen dad fara badan oo ka qalinjabinayay waxbarashada dadban, kuwaasi oo isugu jiray yaryar iyo waaweynba oo gelinka dambe ee maalintii ay waxbaraan ururka c d a. waxaanay ururkaasi abaalmarino siiyeen ardaydii dhammaysatay sannad dugsiyeedka. xafladan ururkani u qabteen ardaydan ayaa waxaa ka soo qayb galay ku-xigeenka maayarka degmada Berbera Cabdi Jaamac Fadul iyo xubno kale oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera. waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay agaasimaha guud ee ururkan c d a Cilmi Xuseen Jaamac, isagoo halkaasi faahfaahin kaga bixiyey ururkan iyo waxa ay u aasaaseen iyo weliba sida ay u baraan waxbarashada dadban dadka. runtii waa urur dhalinyara oo ka hawlgala isku meelaan gaarhaan magaalada Berbera. marka waxaan runtii doonayaa inaan xawaasiga iftiimiyo ururka sida u shaqeeyo. ururku wuxuu waxbarasho siiya runtii saddex qaybood oo kala duwan oo bulshada ka mid ah. ardayda yaryar ee andarayska loo yaqaano oo iyagu awood u waayay inay galaan meelaha kale oo markaasi ama front u waayay inay iskaga bixiyaan ama dhibaato galaysato wakti u waayay ayaa ururku wuxuu ugu deeqaa waxbarasho, taasoo lacag la-aana ururku wax lacag la-aana ka qaadin ardayda sida ahaataba. waxa ururku wuxuu bixiyaa waxbarasho kaloo la yidhaahdo adult education loo yaqaano oo ah waxbarashada dadka waaweyn. c d a waxay soo bandhigtay ama ay in badan ka soo shaqaysay tacliinta dadka waaweyn informal education iyo formal education ayay isku soo xil qaaday si ay u sameyn lahaayeen waxbarasho ay kor ugu qaadi lahaayeen dadka ay waxbareenna. maanta waxaa laga yaabaa inay qori karaan magacoodii iyo warqadahoodi. horta waxaa leeyahay qoladiinaas waa maasantiin, aad baa u maasantiin, waxaana ummadda ku soo tarteen hubihii waxbarashada ayaa ku soo gudbiyay. waxaan jecelahay inay halkaa ay ka sii wataan tubaha waxbarashada. anshaxaday lagu toosin doono ardaydii dhamaysatay sannad dugsiyeedka, weliba in ardaydii kalmaha hore ka bixin doono. waxaan salaamayna sidaan kaalay u dirana macalimiin sayda kaalika ayaa u yirdana kaartoodiga yirdanayn aniga kaartoodna ilaalee dibiga iyado ku dadaalay hooyooyinkood inay yaryaraayaan intaa jaansi helnaan ay waxbartaan. Maxamed Cabdullaahi soo fadhiistay telefishinka caalamiga ee Somali Channel magaalada Berbera.